مركزتا او يهودو دب اي علاد اي هوريان اللاوا او كدميا وحا اي كدادالان ان اي طولكا فسهاد كفيديان اللاما او جعلو كوا وح فسهادينيا سورة دمائدة آية دالليحدان اي افراد تان اي طدبادي اكتوبر نتانياهو اي قوليهي سي دقالكو وحا اي كدادالان ان اي بلابان دقال بانيغا دحيس لوادا قبصادا تلابوين آنان كفير سلاحين او حيد تامدح دمرايكانكا اي اسرائيل السببي إن أي إسكوب خلافان أي إسرائيل سكسه أي أساميسا سي أي دقال أي أهوريسا من أي قدها لبنان من أي قدها إيران من أي قدها سوريا أي كدشو سراكيل إي مدح مهم أكلاها حزب الله إيران إي حماس أي كديرتي تلابوين كني إن ودن كاللوغو ديلو قف مسؤول وكو دواقس دقال لكن نتنياهو يقوليه سي دقال كا دبك أي دمعان إن أي من والباء أي هوريان ألا أي أكاديمية داها قداشي سي إسلا إحذوذي وحا أي إسكو عانانتان ديلال كاني إسرائيل أي ودو مهيمد أي أولادهاي داها قداشي سي إسلا إحذوذي وحا أي إسكو عانانتان ديلال كاني السياسيين تا إيا مسؤوليين تاني أي إسرائيل أي ودو برنيهاني دنبي مهيمد أي أولادهاي لكن وحا أي يهود أي كفر حيان ديلال كاني كدب مدكوبان سيدا أي هادا إسرائيليين تو أي أغو فرعسانيهين ديلكي حسن نصر الله أوكالي أنجا جحيا وينا أيان عربتغني أي كفكريان وحا أي إسكو أمكان حشمدي إيا كانتدي إسرائيل أي لهاي طلبدي أكتوبر كهم إن أي ست تنتيب تنتيبه ديب أي أسو عشانيسو لكن بدنا ديلال كمدح ذا أورغدا سيدي لنبي نتيجة لوغا مهلو فنحدد ديلك حسن نسان اللهنا إسرائيل دنباحي كلا أي كنقون كنتا إسرائيل وحا أي شاكتي حسن نسان الله قوبت أو كسوكنا وقت دير إن أي أغايين بلسي هجامية شقانكود أي ديدي إن لبيك لكن بانكي ان يقين سنه ان استراتيجيه دي سي دغالكا ان او كخيراي ارينتا قزا وحان دون بتني ان انان وح بدن لا هادلين او بوسكي سي اينو كوبنتل مامي سنه وا سيد اي اسرائيل اي دحداي اسرائيل وحا اي غبتي لبا قودب ان اي حزب الله اي كهشو كو ان اي حزب الله اي كبخدو كونفورت لبنان الا وبي غليتاني غداشي سي ان اي تاكتو سي مسافه دهن او بنان اسرائيل اي حزب الله اي اوغو دحايسو ديلالكاني hoganka Hezbollah ee Hassan Nasrallah sida muuqata waxa ay hoos ay u dhigaysaa suurtagalnimada iyo rabitaanka Israa'il in uu u suurtagalo iyo in ay Hezbollah ay aqbasho qaraankii 1701 ee 2006 kadib la aqbalay ee labada dhinac Israa'il iyo Hezbollah in ay dagaalka ay joojiyeen amniga xadka Lubnaan iyo Israa'ilna in la sugo oo Hezbollah ay ka fogaato Israa'il mar hadii la dilay Hassan Nasrallah hogamiyihii ugu sareeyay Hezbollah majro waji ay ku aqbasho dalabaadka Israa'il waayo waa fadeexo iyo ceeb kale Israa'il waxa ka go'an sida ay sheeganeyso waqti haadinkani Hezbollah in ay ku qasbanaato aqbashan dadka waqooyiga Israa'il degan ee gudaha Israa'il lixdeedii qaxootiga ku noqday in ay dhulkoodii ay u soo noqdaan gantaaladana ay Hezbollah ay joojiso si dagaalka Hezbollah ay Israa'ilna uu u soo afjarmo hadaba tani wadadii ay ku gaar lahayd Israa'il waxa ay u baqtay استراتيجيات ولغيري آنان لأمكين إن مدح ده أغو سنغي إيه أغنكا إيه سنغكيش أي بيكسطو حد دب إسرائيل دمع عيدي سوغ تقل منقون كنا وحالت إن لغا جوابا أي أذكتهاي أما وحال أغن كنا وحيابا هني أودن أي شاگان وحيابا كالي أوكوين أوقنسون أي دحذو دي كده جنو ديل كاني حسن نسر الله إسرائيل وحا أغد ديغن يهي فرحاد لكن إسرائيل كما أي فائدي دونتو نتيجة دي لغبين سيدة موقتا كما أي هلي كانتو cidda ku qasaartay man kalena dilkani waxa ay noqon doontaa Israa'il si dhabaha Israa'il ma muuqato lamana fahmi karo istaraatiijiyad ay ka damacsaneed beegsigani Hassan Nasrallah in ay Hezbollah ay ka sii adkaato sidii ay ahayd un mooye Israa'il wax la taaban kara oo natiijo ah dilkani Hassan Nasrallah kama gaarin ilaa in ay maalmo kooban ay farxan un mooye haddii natiijo guul lagu gaarayo beegsiga hogamiyasha Mareykanka oo badanaa raadiya ururada islaamiyiinta madaxdoodii sansana ayaa waa hore ku guuleysan lahaa dhammaan hogaamiyeyaashii ururada ee uu duqeeyay Hezbollah waxa ay la kulantay si dhab ah dhaawacyo culus laga soo bilaabo toddobaadkii la soo dhaafay qaraxii aaladaha isgaarsiinta waxa xigsaday dilalka hogaamiyeyaasha sansana ilaa madaxda ugu sareysa ururka Hassan Nasrallahna ugu dambeyn laftiisii ay beegsato natiijooyinkani waxa ay cadeynayaan si buuxda oo bilaash shaki in
sirdoonka Israa'iil si qoto dheer ah in uu ku dhaxmeelmay gudaha ururka Hizbullah laakiin waxa sidoo kale aad u muuqda sirdoonka Israa'iil in uu awoodi kan waayay in uu ku dhaxmeelmo Qasa xogahan xasaasiga ah ee istiqbaaraadka cidda Israa'iil u soo gudbisa waa isla xubna ka tirsan Hizbullah ama waa Iran xaaladda dalka Lubnaan uu ku sugan yahay dhaqaale ahaan marka la fiiriyo sidoo kalena heerka kalsoonida ururka Hizbullah bulshada reer Lubnaan uu ka haysto marka dhinac la fiiriyo qofka mas'uulka ah ee haya xogahan muhiimka ah in dhowr milyan oo dollar in uu ku iibsado ayuu jeclaanayaa intii uu isagana uu iska sugi lahaa duqeymaha Israa'iil in uu maalintii uu ku dhinto haddii aad sheegto halka ay jeneraalada ay ku sugan yihiin ama halka uu Hizbullah hub uu ugu keedsan yahay xog cadeemaheedii wadata waxa ay ka mid tahay xogaha qaaliga ah ee lacaga badan qof uu ku iibsan karo Israa'iil sida joogtada ah ee taakaba taako ay ula socoto Hizbullah muxtamalan dad dhaqaale raadinay ayaa ku dhex jiro cagsigeedii suurtagal ma aha in aaladihii isgaarsiinta ee ururka Hizbullah ay ku wada sheekeysan lahaayeen dhexdoodii in waxyaabo qarxaa loo soo geliyo qof ganacsada ah ayaa Hizbullah u dalbay laakiin cawaaqibta iyo ciribta dambe ee ganacsadaha wax badan oo tafaasiil ah lagama hayo ama waxaa sidoo kale suurtagal ah ciyaar weyn oo wax la kala bedelanay ayaa Iran iyo sidoo kale Israa'iil u kala dhexaysa dhowaan ayaa nin shiici ah waxa uu telefishin uu ka dhahay intii uu Xasan Nasrallah uu noolaa Xasanow Iran waa ay ku iibsatay adiga iyo qofka dambe ee booskaadii soo geli doono ma runtiisa qofka ama waa taxliilintiisii oo ku soo beegmatay weerankani lama kala saari karo laakiin hal shay ayaa la isku waafaqsan yahay oo ah Hizbullah waxaa ku jiro dad aanan daacad u ahayn oo xogtoodii faafiya lacagana ka sameeya laakiin lama kala saari karo ma Iran laftinkeeda ama waa Hizbullah gudaheedii waa arrin dood badan la gelin karo saacado ka hor madaxweynaha cusub ee Iran waxa uu dhahay dilkii Ismaaciil Haniyeh falcelintii ay Iran ay ka sameyn lahayd waxa aan heshiis aan la galnay Maraykanka haddii Iran wax falcelin ah aysan Ismaaciil Haniyeh dirtii aysan u sameyn in dagaalka Qasa si degdeg ah in loo soo afjari doono laakiin Maraykanku waa uu inagu qiyaanay waxa uu madaxweynaha Iran uu qiray gadaashi in Maraykanka heshiis noocani oo kale in uu dhaxmay haddaba sidani oo kale si dib loogu soo celiyo heshiis u dhaxeeya Iran in waxyaabaha qaar loo fududeeyo bedelkeedina xubnaha muhiimka ah ee ururkani in ay ku heshiiyeen in ay Iranna istiqbaaraadkeedii ay bixiso waa xogaha suurtagalka ah laakiin cadeemo badan aanan loo haynin waayo dowladuhu waxaa inta badan la arki karaa xitaa dadkii ugu muhiimsanaa marmarka qaarkood ee culays ay jiraan in ay ku iibsadaan sidii ay xaaladda ay uga bixi lahaayeen sidani oo kale in la jaajuuso Hizbullah xogahoodii muhiimka u ahaana in Israa'iil la siiyo mar kale farxaddii iyo islaweynidii Israa'iil ayaa dib ay ugu soo ceshan kartaa bedelkeedna Iran wixii ay dalbatay ayaa iyaduna ay heli kartaa laakiin dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta kale iyo xitaa mas-uuliyiinta sarsare waxaa iyagana suurtagal ah heshiis noocan oo kale in uu dhaxmay xitaa in aysan ka banqabin sidoo kale dalka Lubnaan waa dal dhaqaale ahaan aad u burburay $200 oo keliya wadooyinka Lubnaan waxa uu qof uu ka heli karaa qof wax walba ee uu doono u samayn karaa ilaa heerkani waa wadan dhaqaalihiisii uu burburay Israa'iil oo saaxiib la ah dowlado lacagaha iska daabacda Maraykanka arrintani waxa ay u tahay mid soo jiidasho leh oo abaalmarin badan ay ku bixiyaan muxtamalanna fashilka Hizbullah halkani ayuu ka imaaday laakiin dhinaca kale Qasa waxaa jooga dad mabda'oodii diin iyo wacyigoodii uu aad u sareeyo dad diyaar u ah in ay shahiidaan wax maadi ahna qadiyadoodii aanan siisanin inkastoo Qasa laftinkeedii jaajuusiin ay joogaan haddana gudaha ururka Xamaas in ay dhex galaan inta badan uma suurta gasho qofkaasina wax aanan geeri ka ahayn Xamaas kalama uu kulmayo xitaa isla reer Qasa ayaa qofkaasi oo dhan wada fogeyn doonta haddaba si kastoo Hizbullah maanta si daran loo dhaawacay dhammaan mas-uuliyiinteedii oo dhan la wada beegsaday haddana taariikhdu waxa ay muujinaysaa in ururada aanan dowliga ahayn in ay inta badan si dhaqso ah ay u soo saaraan hogaamiyeyaal cusub oo ka xaqdinsan kubii ka horeeyay Xasan Nasrallah laftinkiisii ee danaad la dilay waxa uu bedelay Cabaas Musavi ee ahaa hogaamiyihii hore ee ururka Hizbullah Cabaas Musavi sidii danaad oo kale isaguna duqeyntii Israa'iil ayaa lagu dilay Cabaas Musavi waxa uu ahaa qof qunyar socod ah oo ilaa heer siyaasadiisii Israa'iil ay fahmi kartay
kolki ay bangtil maamesatayna Abbas Hassan Nasrallah oo ka xag jinsan kana adag ayaa Israa'il ay ka dhaxashay waxa la oran karaa waxa ku jirta xikmad qofkii wax yar uu Israa'il u dabca dunba waxa loo fududeeyaa Israa'il in ay qofka ay ciqaab tinto kan ku adag Israa'ilna in ay helaan ayaa xitaa ku adkaata Yahya Sinwar waxa uu bedelay hoggaamiyihii hore ee Ismaaciil Haniye oo aad uga jilicsanaa tusaalooyinkani sida ay muujinayaan Israa'il waxa sugayo maalmo aad u falxun oo dhanka Hizbullah ah Hizbullah waxa qasab ku ah hadda ama xilli kale sidii Hamas oo kale weeraro la yaab leh oo sistamyada Israa'il oo dhan qalqal wada gelin kara in ay subax ay kula soo weebanaysato muxtamalna dhanbaaxida afjari doonta Israa'il in ay noqoto ayaa la rajayn kara Hizbullah in ay sidani ay ku aamusto waa bunbunkeedii waa hoos u dhaca Iran waa hoos u dhaca Lubnaan wixii hadda ka dambeeya Hizbullah in ay isxoojiyaan ay ishoormariyaan wax walba oo Israa'il ay kaga hortagi karaan sumcadoodii iyo jirtaankoodiina dib ay ugu soo ceshan karaan ayaa laga filayaa in ay ku dadaalaan wixii intaa ka dambeeya waxaaba dhici karto dilkani Hassan Nasrallah in uu Israa'il uu u yahay farxad kooban laakiin dhanbaaxida weyn ee mustaqbaleed ee Israa'il tii sababi lahayd in dilkani uu yahay maanta qof kasta ilaa shacabka ayaa baranaya taaktikada ay Israa'il ay u dagaal gasho iyo falcelinta Israa'il sida ay noqon karto iyo Israa'il kolka ay weerar ay qaado dowladaha caalamka sida ay falcelintoodii ay noqoto mar haddii dadka shacabka xitaa taaktikooyinka Israa'il ay baranayaan qubarada amniga ayaa si xawli ah Israa'il wax badan ka fahmaya tani inkastoo aanan laga hadlin waa stress kale oo weyn oo Israa'il haysta Israa'il ilaa iyo maalintii la aasaasay wax walba oo ay sameeyso farxadda ay heshaba waa mid kooban lama arkin farxad istaraatiiji ah oo baaqi u ah Israa'il maalin ay heshay sababtoo ah Israa'il ma lahan siyaasad iyo hoggaan wax badan ka fakara mustaqbalkoodii daa'ima dabun in ay hurmiyaan un mooye xal kale kama ay fakaraan kaliya waxa ay dabkaasi ay ka rajeeyaan in uu xal uu ka imaan doono iyaga ayaana gacantoodii isku halaagaya tusaale hoggaamiyihii Hamas Ismaaciil Haniye ee ahaa nabaddoon firfircoona oo ka qayb qaadanayay in maxaabiista Israa'il la sii daayo Israa'il waa ay beegsatay su'aasha ah maxay ka faa'iiday Hamasna lama ciqaab tirin hal qof oo maxaabiisteedii ahaana looma soo daayin qofkii door muhiim ah uga ciyaarayayna waa ay beegsatay la qasaaro un mooye hal shay oo ay Israa'il ay ka faa'iiday ma jirto hal qof oo mustaqbalka Hamas u niyad jabay xitaa ma uu jiro kaliya in ay ka sii adkaadaan un ayay ka sii faa'iideen waxa ayna Israa'il sida ay isugu furtay albaab kale oo dagaal inkastoo Iran aysan dagaalami karin si hoose Maraykanka ay ula heshiisay dilkani gudaha dhulkeedii lagu sameeyay in aysan ka jawaabin haddii Ruushka ama dalal kale oo muhiim ah ficilkani Israa'il ay ku sameyn lahayd qof marti wahna ay ku dili lahayd waxa labada dal soo kala dhexgali lahaa dagaal aad weyn faa'iido la'aan ayaa sidani Israa'il albaab cusub oo dagaal ay isugu furtaa natiijadii ay necbaayeen ayaana u soo baxday Yahya Sinwar ayay ka dhaxleen dilkii Ismaaciil Haniye sidani oo kale ma jirto sabab weyn oo Israa'il ay ugu farxaan ama ay ugu dabaaldegaan dilka Hassan Nasrallah dabaaldega Israa'il kaliya waa mid kumeel gaar ah waxa ay hadda ay ka walwalsan yihiin maxaa xigi doona waayo xisbi laga wada dilay dhammaan saraakiishii ugu sarreysay ma uu aamusi doono ee maxaa ay qorsheynayaan Israa'iiliyiinta qaarkood waxa ay haddaba ay bilaabeen in ay dhahaan mustaqbalka dalkeeni waxa albaabo badan oo halis ah ku furaya Netanyahu iyo golihiisii dagaalka kuwani muddo kadib doorasho ayay geli doonaan intaa kadibna xilka waa ay ka tagi doonaan laakiin Israa'il ururada iyo dadka shacabka ee doonaya in ay la xisaabtamaan waa kuwa sii jiri doona Israa'iiliyiintu sii hurintoodii khilaafaadka gobolka iyo halista ay wajahayaan ee ah khilaafaadka soo kala dhexgalaya xitaa xulafadoodii caalamka waa waxyaaba Israa'il mustaqbalka aysan u adkeysan karin si joogta ah in Israa'il ay noqoto meel walwal iyo cabsi ay ka jirto waxaa ku yaraanaya gudaha Israa'il in ay noqoto meel la maalgashto ilaa meel ay shirkadaha ay ka guuraan in ay noqoto un mooye xitaa meel cid ajnabi ah aysan iman karin dagaalkani kooban ee hadda ay ku jiraan ee asal ahaanba aanan ahayn dagaal weyn oo Israa'il ay gashay ayaa waxa ay ku danaymayaan dhaqaale xumo Israa'iiliyiintu wax walba qaali ayay ku noqonayaan laakiin arrimahani dhaqaale Israa'il waa kuwa ay u adkeysan karto maadaama dowladaha ugu dhaqaalaha badan dunida xulafo ay la tahay 18 sano ayaa Israa'il waxa ay heysatay qayb ka mid ah
أهل لبنان إياد أو آنان سو أفجارين أولاد دي إيا سوابتي هالكاسي كيسي لابكون إياشان مركي إسرائيل أي كبحدي لبنان إلا إيه هده ولي أقابة دوامي تاغن إنتا وحيكا دنباينا أولاد دوامي سيجيرين دونتا قصارا آنان لماات لهين سيستمية الدفاع هودا أي سيجوكته إسرائيل أي أغجونته مالينتي ديارده إسرائيل حالو هلو سيستمية دو دين اللي جيبيو وحا أي نقون كرتا مالين فرحدا قلوب تا مسلمين تلقى أركي كرا وجيادو دي أغدان بين إياد أو إسرائيل أي كفا شلانتي دقالك أي حماس أي كلا جنتو محابيس تيدونا ولي أي هللا دهي مالين كستانا أسكر لوغا ديلي قزا إياد أو دولده أغدو إسرائيل أي تاغير حتا أي ليا بينهيل موقفك نتنياهو إيا قوليهيسي أي كسعدان دبنا أي أبلابيان إن أي تاغيرادة إسرائيل أي كلب اللبايان إسرائيل إن أي كدداشو دقال عصب إيا جيهوين كلادوان إن أي كفرنطو وحا أي دليل بوحدة أي أطهاي آيادة اللحذاني أفراد أي سورة دمائدة سيدة أو نتنياهو أو أجعليهي دقال جيهوين بادن أه إن أوفرو سيسمع الديسي أو أسو عشتو إيا سيدة أو ألي دقال كأي غبان أو أدمينيو أصالهان وحافي عن إن يهودة دقال إن إياغا لغو قادو ما فيعنو إن لغاق جوابو دقال أي إياغو أي سو قادين وحاو ألا أو دهي مركستا أو يهودو دب إيا علاد أي هوريان ألا وا أو كدميا وحا أي كدادالان إن أي دولكا فسهاد أي كفيديان ألا ما أو جعلو كوا وح فسهادين أي سورة دمائدة آيادة اللحداني أفراد.